kusoo dhawaada warka duhurnimo ee calansida media fadlan hadii aan ugu cusubta subscribe saar gambeelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo axad ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog ra'iisul wasaare khayr iyo fahad yaasin oo markii ugu horreysay kulmay xalay isla markaasina arrin xasaasi ah ka wada hadlay iyo raaligelin loo geeyey ra'iisul wasaare khayr ra'iisul wasaarihii hore xasan cali khayr oo xilka qaadis lagu sameeyey 25kii luuliyo ayaa waxaa markii ugu horreysay ay xalay is arkeen fahad yaasin oo raali gelin wada isla markaasina halkaasi iska qancinayay kulanka ayaa khayre laba jeer oo hore ka diiday in uu la kulmo fahad yaasin oo ah maskaxdii ka dambeysay in xilka laga qaado xasan cali khayr isla markaasina ah furaha madaxweyne farmaajo kulankii xalay ayaa waxaa fahad yaasin uu ka codsaday khayre in uu ka cafiyo wixii ku dhacay isagoona dusha ka saaray xilka qaadistiisii madaxweyne farmaajo wuxuuna sheegay in been laga faafiyey uusan wax shaqo ah ku lahayn xilka qaadistaada isla markaasina qaabkii xilkii laga qaaday ra'iisul wasaare xasan cali khayr oo waxaa ka dambeeyay madaxweyne farmaajo ayaa maskaxda iska lahaa iyo asxaabtiisa kale ra'iisul wasaare xasan cali ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayr ayaa ka aqbalay cafiska uu weydiistay fahad yaasin waxaana shirka ku weheliyey laba qof oo uu mid ka mid ahi lagu sheegay magiciisa danjire cawaale cali kulanle oo ah safiirka soomaaliya u fadhiya dalka shiinaha ujeedka loo keenay danjire cawaale ayaa ahayd in fahad yaasin uu xasan cali khayr ku qanciyo in loo magacaabo booska uu baneeyey ee wasiirka koowaad ee danjire cawaale ayaa xaaskiisa waxa ay ka mid ahayd latalayaasha aad saameynta ugu lahaa xasan cali khayre samiira geyte sida ay calansida media u xaqiijiyeen ilo wareedyo fahad yaasin ayaa shirka ka ballan qaaday inuu wixii awooddiisa ah u gelin doono sidii uu ugu qancin lahaa madaxweyne farmaajo in xilka lagu magacaabo danjire cawaale oo muddo ka badan 6 bilood ku sugan gudaha magaalada muqdisho isla markaasina ra'iisul wasaare xasan cali khayr isku fiican yihiin madaxweyne farmaajo ayaana la ogeyn inuu aqbali doono farinta uu fahad yaasin ka wado iyo in xilka wasiirka koowaad lagu qanciyo xasan cali khayre si kastaba ha ahaatee fahad yaasin oo iska baryeelay wixii ku dhacay xasan cali khayre ayaa raaligelin ugu tagay ra'iisul wasaare xasan cali khayre kadib waa uu ka aqbalay raaligelintii uu waday fahad yaasin isla markaasina fahad yaasin wixii qalad ahay ee ku dhacay khayre wuxuu dusha ka saaray madaxweyne farmaajo dhinaca kale baarlamaanka oo diiday asixinta hindiso sharciyeed ka hor imaanayay diinta islaamka xarunta filla hargeysa ee magaalada muqdisho ayaa waxaa ka furmay mid ka mid ah kulamadii xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya iyadoo kulanka uu shirgudoomiyey guddoomiye maxamed mursal sheikh cabdiraxmaan ajendaha kulanka xildhibaanada ayaa waxa uu ahaa mashruuc sharci ah oo akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka dembiyada la xiriira galmada kaasi oo laga doonayay inay akhrinta koowaad marsiiyaan xildhibaano ka hadlay furitaanka kulanka ayaa si cad u diiday mashruucani iyaga oo sheegay inuu diinta ka hor imaanayo iyo dhaqanka suuban xataa in akhrinta koowaad la marsiiyo loona baahan yahay in marka hore wax laga bedelo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa dalbaday in laga doodo arrimaha doorashooyinka xilli ay jirto tuhun ku aadan in baarlamaanka uu maanta samayn doono muddo kordhin isla markaasina taasi ayaa laga cabsi qabay warar hoose ay helaysa calansida media ayaa sheegaya in kulankii shalay uu yeelanayay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa dalbaday in laga doodo arrimaha doorashooyinka xilli ay jirto tuhun ku aadan in baarlamaanka uu shalay samayn rabay muddo koror si xoog ah isla markaasina gacantaag ahi warar hoose ay helaysa calansida media ayaa sheegaya in kulankii shalay uu yeelanayay golaha shacabka lagu qabo tuhun ah inuu mar qura ajendihiisa isbedelo si lamid ahi qaabkii loo riday ra'iisul wasaarihii hore ee dalka xasan cali khayr oo ajendaha aan ku jirin markii codka kalsoonida loo qaaday xukuumaddiisa 25kii bishii hore ee juulay ayay ahayd markii xildhibaanada fariin qoraal loogu diray ajendaha kulanka ka doodista doorashooyinka 2020-2021 uu mar qura isu bedelay kalsooni u qaadista xukuumaddii ra'iisul wasaare xasan cali khayr waxaana durbadiiba si fawdo iyo buuq ku jirta loo riday xukuumaddii ra'iisul wasaare xasan cali khayr taas ayaa ilaa iminka laga cabsi qabaa markasta xildhibaanada feejignaan ayay ku jiraan ay kasoo horjeeday madaxweyne farmaajo kulan kasta oo furma oo ka furma golaha shacabka ajendaha loo ballansan yahay oo keliya ayaa laga doodayaa mar qura ayay rabaan in mursal iyo muuday ajendaha loo fadhiyo aan ahayn inay dul keenaan ajenda kale oo ah muddo kordhinta madaxweyne farmaajo isla markaasina gacantaag buuq iyo sawaxan halkaasi ka dhaliya mursal iyo muuday ayaa qorsheynaya in mar qura xildhibaanadu iska fadhiya inay dul keenaan in muddo kordhin loo sameeyo gacantaaga isla markaasina dadka taageersan madaxweyne farmaajo ee mar qura taagaan isla markaasina sidii khayre oo kale loo ansixiyo 2 sano in madaxweyne farmaajo loogu daray madaxweyne farmaajo oo geed dheer iyo geed kaaban u fuulaya sida uu muddo kordhin ugu heli lahay baarlamaanka federaalka soomaaliya isla markaasina
culays aad u culus saaray gudoomiye mursal. Madaxweyne farmaajo oo gudoomiye mursal iyo muddo ku qasbaya in ay sameeyaan muddo korrin isla markaasna gacantaag ahi ee baarlamaanka gudihiisa. Ilo wareedi lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in madaxweyne farmaajo uu bilaabay cadaadis uu saarayo gudoomka golaha shacabka si ay muddo korrin 2 sano ah ugu sameeyaan inta uusan ku dhawaaqin ra'iisul wasaarihiisa cusub maadaama uu ogyahay in marnaba aan kalsooni la sii doonin. Madaxweyne farmaajo ayaa ogaaday mooshinada laga wado kumana kalsoono in loo ansixin doono ra'iisul wasaaraha cusub oo soo waday, isla markaasina waxaa macquul ahi in xildhibaano mucaaraday ay soo buux dhaafiyaan isla markaasina aysan marnaba ansixin ra'iisul wasaarihiisa cusub. Lama oga gudoomiye mursal iyo muuday in cadaadiska saaran awgiis ay sameynayaan muddo kordhin gacantaag ahi sida ay hadda ka hor u sameeyeen mooshin ridistii xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyadoo aan la marsiinin habraacii loo baahnaa isla markaasina inta badan aan sharci darro lagu tilmaamay. Madaxweyne farmaajo ayaa wada kulamo xiriir ahyo ula qaadanayo xildhibaanada golaha shacabka. Saasaanta ayaa u muuqata in madaxweyne farmaajo xilka ka degi rabo maadaama arrinta oo sharci jibinta ah ee kusoo badatay isla markaasina amarnaba loo dulqaadan karin. Si kastaba ha ahaatee, muuday iyo mursal oo si weyn ugu cabsaday isla markaasina amarada madaxweyne farmaajo u fuliya ayaa laga yaabaa in golaha shacabka ay mar qura keenaan mooshin xilli kororsi ah isla markaasina gacantaag loo sameeyo. Hase ahaatee, lama oga in xildhibaanada kasoo horjeedo ee mucaaradka inay khiyaanaan isla markaasina ayaga isballansadaan ay si toose u furtaan baarlamaanka isla markaasina gacantaag ay sameeyaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo rabitaankiisa iyo dastuurka oo aanan marnaba uusan ku dhaqmaynin ayaa adduunka iyo siyaasiyiinta Soomaaliya waxay ku eedeeyay madaxweyne farmaajo in marnaba uusan ilaalinaynin dastuurka dalka u yaala u adeegsanayo mursal iyo muuday. Dhinaca kale, xog xasaasi ayuu ahaa bartilmaameedkii qaraxii ismiidaaminta ahaa dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa isa soo taraya macluumaad laga helayo qaraxii ismiidaaminta ahaa ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan afafka hore ee xore ciidan ee ku taala agagaarka garoonka stadium Muqdisho. Qaraxa oo loo adeegsanayo gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qaraxa ayaa waxaa fuliyey ruux naftiis xaliiga ah, kaas oo beegsaday xero ay leeyihiin militariga Soomaaliga. Ilaa 10 qofood ayaa ku dhimatay qaraxaana isugu jira askar iyo shacab, halka ay ku dhaawacmeen ku dhawaad 20 kale, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedi lagu kalsoon yahay. Xerada la weeraray ayaa waxaa degan taliska 12 Abriil ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana halka laga hago howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ciidamadaasi ka fuliyaan gobollada dhaca, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sida ay ogaatay calaamada media iyo bartilmaameedka weerarka loo adeegsaday qaraxa ayaa ahaa mid lala damacsanaa taliyaha ciidanka guntada 27 ee Abriil, Jeneraal Maxamed Axmed Dereedisha, oo la sheegay inuu ku wajahnaa xerada inta uusan dhicin qaraxa. Waxaana lasoo wariyey inuu ku dhintay darawalkii waday gaarigiisa. Sidoo kale wuxuu dhaawac halis ahi soo gaaray taliyaha xerada la weeraray oo lagu magacaabi jiray Xasan Maxamuud Garaad Xasan Dhuux. Sida aan xogta ku helayno, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi oo si weyn jugtiisa looga maqlayay xaafada dhowr ah oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Waxaana ay shaacisay inay rabtay inay ku wiiqdo awoodda qeybta 27 ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, 13 bishii hore ee Julaay ayay ahayd markii qarax kan la mid ahay oo ka badbaaday taliyaha ciidamada xoogga dalka Odawaa Yuusuf Raage, kaas oo ka dhacay intuu dhexaysa isgooyska tarabuunka iyo isbitaalka xoogga ee degmada Hodan. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay ayaa qaraxyada isdaba joog ay noqdeen, isla markaasina ururka Al-Shabaab ayaa sii badinaya qaraxyada ay ku beegsanayaan ciidamada xoogga. Dhinaca kale, shirkadda diyaaradaha Kenya oo joojisa gebi ahaanba duulimaadkii ay ku imaan jirtay magaalada Muqdisho, shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay in ay joojiso duulimaadyadii ay ku imaan jirtay magaalada Muqdisho sababo aan la shaacin kadib markii war ka soo baxay maamulka shirkadda. Shirkadda ayaa sheegtay in ay joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalooyinka Luanda, Muqdisho, Khartuum iyo Mabuto. Shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa joojisay duulimaadyadii ay ku tegi lahayd 8 dal ee qaaradda Afrika oo lagu yiri war ka soo baxay shirkadda. Waxa ay sidoo kale sheegtay in ay soo sheegi doonto haddii ay mar kale dib ugu soo laabato magaalooyinka aan la soo sheegnay.